Bilal Bulshaawi oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaa isagoo live ku jira xilli habeen ah waxa uu ka yiri hadalkan. xasan sheekh waa rasuul oo u soo diray Ilaahay ummadda Soomaaliyeed runta ku sheeganaya waxba ka qarin maayo. balse hadalka Bilal Bulshaawi waxaa ka dhalatay falcelin aad u weyn taas oo keentay in qof walba oo Soomaali ah uu ka dhiidhiyo ama uu uga jawaabo si qoraal ama muuqaal ah. dadka ugu badan ee culimada ay ka hadlay arrinkiisana waxa ay ku tilmaameen Bilal Bulshaawi in uu diinta ka baxay oo uu gafay nabiyada ya rususha Ilaahay uu soo dirsaday maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay rasuul Ilaahay uu soo dirsaday sababta ugu tilmaamayna laga yaabo inay tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageero uu u yahay. jaahilintii igu yeedha TikTok-ga jooga hadda waxay dhihi doonaan intay qiil u sameeyaan waa rasuulo kelmad carabiya weeyaan waa la diray bay dhihi doonaan waa mid kamid ah muuqaalada aan kaga dhicin doono kuwa joogsan waayay ee kibirku intuu ka batay bararay id ku soo jeestay diinta Ilaahay subhanahu wa ta'ala inay hagartaabiya inni rasuulullaahi ilaykum soo nabigu ma lahayn alayhi salaatu wa salaam rasuul Ilaahay ka yimid nabi baa noqon kara wasfahamtay ba filaya والرسول الله صدري ما جبريل با مايا ما النبي محمد با مايا هيا حسن شيخ رسول كيوي إلهي با صدري يا كوشا إنه إلهي balse muddo 2 maalin ah kadib markii hadalkan Bilal Bulshaawi uu yiri oo la dareensiiyay inuu diinta islaamka qalad weyn ka galay muuqaal ayuu soo duubay isagoona sheegay inuu raaligelin bixinayo oo wax walba oo ka dhacay uu ka laabtay qofkuna uu qalad galo isaguna qaladkiisii uu ka laabtay oo Allihii abuurtay uu u laabtay una raaligeliyay. السلام عليكم صاحب الوالد سلامي هبين وناكسن قف walba waqtigu u yahay oo wanaagsan qofka bili aadanka waa u sameeysan yahay inuu qalad galo inuu wax saxana waa wanaagsan qof walba qalad galana waxa ka sii wanaagsan qof walba oo qaladkiisa saxa qaladkayga inaan saxana ima aha fuleynimo iyo doqonnimo waxay ii tahay geesinimo wixii qalad iga dhacay waa la iga garowsiiyay oo dad ehelkayga walaalahayga ah iyo culimo ah ayaa iga garowsiiyay ii soo dhaweeyay inaan iraahdo rasuul waaye qaladku ma laakiin inaan iraahdo rasuul alla ka yimiday ayaa qaladka ku lahaa taana waxay igu ahayd wax oo sibiq igu galay ilaahayna waa ka raali gareeyay hortiisa waa istaagay idinkuna waxay idinka raali gelinayaa maqlitaanka eraygaas foosho xun inaad maqashaan waa idinka raali gelinayaa madaxweynaha oo asigana raali ka inuu eraygaas maqlana isaguna waa ka raali gelinayaa qof walbana waxaan ka codsanayaa insha Allah inuu muuqaalka meel dheer uu gaarsiiyo waxaan ka codsanayaa عفيس دقيقين أنت أيسو قارن إلهنا وحنا كعصنا يا يسونا عفيس إذا كنا يدعي حسن الشيخ والرسول وصدر إلهي أمة صومالية رنتو كل شيء يعني وحبا كاقرن مايو وحبا أن كاقرن هاي ملها حسن الشيخ وهل أبورها دولة النمذا ما تجرتو دولة النمذا ما تجرتو نكي أبوري يبيبي أسيقواي نكي يبيبي أبوري إسيقواي